محمد أحمد ورسام برده دوغ دقمذا بورا ما أوهليو حقاياها فلينتا اي دولادة هوسي وسيودة جيرا ماانتي ورباهينتا كل حضلي حفيزكا دوغ دقمذا بورا ما ايا فرين ادري بلشادة كردغن مقالذا بورا ما ايا نواحي جيدا محمد أحمد ورسام برده اوغو هرين حضالكا قاتي ايا فافاهين كبيحيي برنامج لغو ديوان قلين ايو حقتا هانتيدا مقورتادا اح الشعبكا مقالذا هانتيدا سوا اي كمديهين لولكا ايو حياباها اللميدكا اح دوغ بورا ما ayaa sheegay in hab casri ah loo diyaarin doono diiwaan gelinta hantida magurtada ah ee ay ka mid yihiin dhulka banaann iyo kuwa dhisanba maanta taariikhdu waxa weeyaan 10kii September 2022 waxaan dooneynaa inaan ummada ee dadweynaha reer Buurama u shaacino ama la socodsiino inuu bilaabmi doono hadii ilaahay raado wiiga soo socda mashruuc ballaaran oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogta dhammaan hantida maguurtada taasi oo la doonayo in la ogaado mid walba meesha ay ku taalo cabirka ay leedahay qofka iskale ujeeddaduna waxa weeyaan de xog hadii aan la helin ma jirto wax horumar ah oo la samayn kara si loo helo xog rasmi ah oo sugan waxa jira nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono dhammaan hantida maguurtada hantida maguurtada ahi waxay u kala baxdaa waa meheradaha magaalada ku yaalla hadday bakhaar tahay iyo hadday tukaan tahay guryaha caadiga ah ee dadku degan yihiin deyrasha deyran ee magaalada ku yaalla shaqooyinka bannaan ee seesku ku jiro iyo meel kasta oo qofku hanti maguurta uu ku leeyahay inta magaalada Buurama ay ku taal waxaan doonaynaa inaynu helno xogta rasmiga ah ee ku aadan inta aan sheegney ujeeddaduna waxa weeyaan mashruucaas wuxuu fududeyn doonaa in si fudud aan u ogaano inta meheradood ee magaalada ku yaalla iyo cabirkeega iyo qofka iskale iyo locationka waxa lagu shaqeyn doonaa nidaam la yiraahdo combo oo lagu diiwaan gelin doono nidaam casri ah oo digital ah waxa iman doona oo guri kasta iyo jago kasta iyo meherad kasta oo magaalada ka mid ah mari doona shaqaale loo tababaray oo hawshaasi u guta waxaan doonaynaa in dhammaan bulshooyinka reer Buurama ay naga caawiyaan oo ay gacan siiyaan oo ay u fududeeyaan sidii dadka la idin soo diray ay u heli lahaayeen xogta rasmiga ah oo noqon doonta mid hadhow toola idin cadeysa qof walba meeshii uu lahaa iyada oo laga rabo sababtii uu ku yeeshay oo ah sharcigii faylka ahaa ee guriga sharcigii faylka ahaa ee meherada uu leeyahay ama jagada ama deyrka haddii qofku aanu intaa midna haynin waxa la rabaa in laga helo sifihii uu ku hantiyay ee mulkiyadda uu ku lahaa kadibna waxa loo samayn doonaa sharcigii rasmiga ah dadkaas waxay diiwaangelin doonaan shaqaalaha ee la tababaray dhammaan wixii dan guud ee magaalada ku yaal oo hadday noqoto saldhig hadday noqoto iskuul hadday noqoto madrasad iyagana waxaan u diiwaangelin doonaa in la ogaado meesha uu ku yaalo iyo telefoonka maamulaha iskuulka maamulaha ka gurigana waxa la diiwaangelin doonaa qofka iskale locationka uu kaga yaalo oo GPS-ka lagu qaadi doono qofka imika degan ama se lagala xiriirayo waxa la ogaan doonaa dhammaan xog rasmi ah oo xaafadaha magaalada xogta laga soo ururin doono ujeeddada hadaba aanu doonayno mashruucan oo la yiraahdo property registration ama diiwaangelinta hantida maguurtada ah waxa weeyaan waxa inta badan inagu soo noqnoqota dhul badan oo aan lahayn sharci oo cashuur badan kaga lunta degmada taasina waxay saameynaysaa horumarkii ay degmadu gaari lahayd marka annaga oo jecel bulshada iyada reer Buurama cashuur bixiyaha ah aanu ku tiirsannahay aan doonayna inaan ugu adeegno sida ugu wanaagsan inay iyaguna naga caawiyaan hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoog waxaa jira dhul fara badan oo ay leeyihiin dadka qurbajooga iyagana waxaan ku codsanaynaa ciddii halkan u joogtay ee wakiilka u ahayd inay u soo diraan koobigii sharcigii dhulka ay lahaayeen waxaan doonaynaa muddadaasi ay socoto hawshaas oo bilaabmi doonta haddii ilaahay raahdo wiiga aan iminka ku jirno wiiga ku xiga oo maanta halkaynu ka joogno 10kii September waxaan doonaynaa wiiga soo socda inay shaqadaasi bilaabanto shaqaalahaasina ay diiwaangelin doonaan bulshada iyadana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku codsanaynaa
cidda loo adeegaya waa idinka cidda cashuurta wax loogu qabanayaana waa innaga oo horumarkaan hiigsanayna wadooyinka caafimaadka iyo aan doonayno inaan ku horumarino bilicda magaaladu waxay ku imanayaan cashuur bixinta cashuurta aad bixinaysaan annaguna waxaan ku dadaalaynaa xog rasmiya inaan helno waayo horaan u sheegnay haddii qofku uu yahay qof geel jira oo aanu tirada geeliisa garanayn maalin walba intoo soo xero tuunbu iska xiraysan waxaan doonaynaa inaan naqaano tirada rasmiga ah guryaha jagooyinka deyrarka meheradaha magaalada ku yaal insha allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad idinkuna nagu gacan siisaan ugu dambeyn xogayaha fulinta dowladda hoose oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay arrintani u leedahay shacabka ku dhaqan magaalada Borama dowladda hoose dhinacyaga hadaan ku horeeyo isaga sheegay mashruuca faa'iidadiisa waxa weeyaan inaan hantida aanu leenahay eenu cashuur bixiyaashada degmada Borama ku nool si aan ugu horumarka iyo waxyaabaha aanu qabanay dowladda hoose laga filayo ugu salayno inaanu ogaano tirada hantida degmada taalla hadday guryo tahay hadday jago banaan tahay hadday deerar tahay hadday ganacsi tahay intaba inaan ogaano si loogu xisaabtamo bulshada lafteeda waa inaan ugu xisaabtamaan markaanu naqaanay inta meheradeed aan lacag ka qaadno amba maxaa la jago inaan cashuurno waxqabadkayga bireen ugu xisaabtamaan taa weyn taas waa qodob qodob kale waxa weeye bulshada faa'iidada dowladda waxa weeye barwalanka ugu badan ee Soomaaliya ka socda waxa weeye in dadku isku qabsadaan dhulka taasina dhulka ogi qof kasta oo loo sugaan u sugana dhulkiisa GPS baa lagu qaadayaa cabirkiisana waxa loo gelinayaa system casriya oo GIS-ka loo gelinayo sidoo kale dhaatada waxa lagu urinayaa mashruuc la yiraahdo dhaatada waxa lagu urinayaa wax la yiraahdo koobab bogos kaasi oo la weydiinayo su-aalaha necessary-ga ay ugu muhiimsan ay uguma tahay cabirka guriga amba jagada amba meheradaasi meesha uu ku yaallo oo location-ka la qaadayo cidda iskale cidda ka mas-uulka ah haday jirto iyo telefoon nambarka tusaale ahaan imika qof hadduu ku yimaado gurigiisa meesha ku yaalla ma garanaysa waana taas waxay naga caawin doontaa beritoole qofka cashuur bixiya inaanan iyadoo la weydiinin meesha markuu ma faydkiisa keeno in la yaqaano meesha ay ku taallo oon iyadoon la weydiin qofkaasi sidoo kale isqabsigaasi beritoole hadday dhulkaaga lagu sugo cabirkaaga lagu sugo meesha ku yaalla lagu sugo waxay beri kaa caawin doontaa haddii baa la isqabsi yimaado inaan si fiican laydin kala saaro runtii mashruucaasi wuxuu bilaabmayaa wiika soo socda afarta xaafad ee magaalada haduu mar wada bilaabmaya iyo haduu kala bilaabmayaan maalinba qaybta la bilaabmaya anaga sii sheegi doona hadii ilaahay ka dhigo saxaafadana waxaan ka codsanay inay farinteeda gaadhsiiyaan bulshada reer Borama waxaanu ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inay tiimka shaqaalaha si fiican ula shaqeeyaan inay si fiican uga gacan siiyaan shaqada ay qabanayaan waxu saaran yihiin runtii waa mashruuc aada degmada ugu muhiima bulshadeeda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay naga caawiyaan hawshaasi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed